سيد محمد الحسن وكسي جيدي لدقالنك إنجريسك وقرقاري دي إسلامك وحد إنجريسكو لفتو دقرية شوضو حيقريان هدي أنا درويش لدقال من إن دينت محمد المسيحية دو إن فافل هيد سفعان فافل هيد مركا أوكي ورسنجلي إي درويش كشي ووح الله وحي هنتي ورسنجلي لها ee soo dhaacay haa lagu arab burburay kadibna ciidamada waa kay dagaalameen ee aad kale isku laayay la isku baabayay adii darawish ba markaa gacanta sare yeelatay oo siidku gooy badan oo digasho ah waad u farabadan jiray ma duqayna reebar wuxuu doonayo helay markuu u leeyahay danyeerku meel aanu marin dani ma jixsiis gabaygan soo digasho ah waad u qotay iyo kula digtay waxaan ku noqonaynaa in badan baad soo faahfaahisay dib baan ku celinaya ingiriiskii waa ka xidhay suldaanka sababtuu suldaanka u xidhay maxay tahay marka dadka aad u wadaxiso aad u cadayso okay sababta ingiriisku uu suldaan maxamuud cali shire allah u naxariista u xiray anigu waxaan ku macneyn karayaa in qorshaha ingiriisku uu ahaa dagaalkii darawiisha socday marka hore in loo kaashaday kadibna markii la arkay darawiisha inay meesha ka sii baxayso qorshihii la dejiyey ayaa waxaa la dejiyey qorsho kasta oo cid kasta oo saameyn leh lagu wiiqi lahaa saa daraaddeed maxamuud cali shirana waxaa loo arkay nin saameyn leh awaamiir badan uu bixiyey maxaa la dhihi jiray ingiriiska iyo uu hoggaansami waayey marka waxay u arkeen nin hadduu asaga laftiisa fursad hela ingiriiska la dagaalami kara inuu yahay markii loo fiiriyey shaqsiyadiisa ay daraaseeyeen ee falsafadiisa iyo fikirkiisa ay eegeen marka baqdin ay ka qabeen ayaa la dhihi karaa inay u xireen sababta ay loo qabtay suldaanka waa yahay sayid maxamed cabdilla xasan heshiis baa dhex yaallay qolba su-aalaha waan ku kala bedelayaa hataa heshiiskoodaas waa ka inay hablaysa siiyaanay dee yarad la kala qaatay ee soo dhaweyn dhabadan ka dhacday ee xididnima meesha timid waa la isku dhacay marka waran isku dhacoodi niyo waxaa la sheegaa sayid maxamed cabdilla xasan allah naxariiste nin wuxuu ahaa aada u adaday dhowr sifood oo soomaalida ay lahayn nagu lahaa waxaa la sheegaa inuu ahaa sayid maxamed cabdilla xasan nin asaga inuu taliyo ma ogi in laga garab taliyo aan jeclayn sifada waa lagu sheegay marka suldaan maxamuud cali shirana saasoo kalaa lagu sheegay marka soomaalida waxay oran jireen nin qab weyn iyo nimaan u qabin ma heshiiyaan marka way isqoonsadeen isqoonsigaas baa waxaa la dhihi karaa sayid maxamed cabdilla xasan gabayadiisa oo dhan baad haddii aad sugaantiisa buuggiisan hadda aan gacanteeda ku jiro haddii aad akhrido sifooyinkiisoo dhan baa kaga soo baxay qofka soo soomaali ane ama noolo bini aadan ah wuxuu leeyahay wax wanaagsan iyo wax xun buu leeyahay ama sifo xunna wuu yeelan karaa sifo wanaagsanna wuu yeelan karaa marka sayid maxamed cabdilla xasan oo kusii jeeday la dagaalankii ingiriiska u gargaaridii islaamka oo hadda ingiriisku laftooda qoreyaashooda waxay qirayaan haddii aanay darawiish la dagaalamin inay diinta muxuu ah masiixiyaddu inay faafi lahayd sifacan u faafi lahayd marka waxaan dhihi karaa marka isku dhacooda waxaa sabab u ahaa sayidka adaadeegiisi waa la dhihi karaa oo mid way noqon karaysaa midda labaad waxaa la dhihi karaa siyaasadii meesha ku jirtay inay labadooda aragti kala duwanaayeen isku dhacooda uu keeni karayaa oo tusaale ahaan haddaad sayid maxamed cabdilla xasan fiiriso huye oo maxaa la dhihi karaa islaami ee buu ku dagaalamayay sidoo kale hab dowladnimo oo ballaaran oo qabiilka ka ballaaran oo marka la fiiriyo xagga higsiga iyo himilada marka la fiiriyo waxaa ka muuqato gabaygiisana haduu leeyahay haddaan waayo calanlayn mashriitan iyo nairobi yacni nin doonayay han ka ballaaran oo dowladnimo ka ballaaran qabiilka inay meesha ku jirtay suldaan maxamed cali shirana waxaa laga yaabaa
يعني كوأكيد هنكيسة هبك بيشيسة ورسنجيل مركا وهو جامل لها يسود بيلاك اللي سجل ريح لها يعني مركا هلك عجيان قويد مثل حد وهلك اللي يراد النمبا بو قري اللي يراد كلاش اوف سيفيلايزيشن اما زراعة الحضارات العربية اللي يراد اسكود حضاروينك اما البحني ماذا مركا لك لها يستي ومحمود علي شركة سوقادين وهانين ان ديغان كبحين انه جامية قبيلة أتقرن كريسة سومالي حولها كلا دعيسي أبقى أنوليت سيد كنو حوها نين ميلتغي سعودية السودان يا مصر يا دل العربية سومري أركتي كبالاران أركتي دا مركا ميشة تالي با ميشة كجرتي مركا وحالون اسبين كرياتا أركتي دا يكل دوانايين إني كنتي إني كلا بودان حق عضاديق سيد كاني ويكيني كريسة نحاكرو أيضا اللذيه كراه صفات كشخصيا كمرك لفيري ويكون كل دونايين وسمح عبد الله صديق أو حكت المعنى دور صفو إسكو له حجري مرنين قبيا أبوها وأذو أف بدن وحقا أذو قط له تكسن مرنا حوان الدين ت نسيا نسيو نكسن ويقال نو حق الدين تنا شيخ قاها مرنا وحوان إنه جاميو سياسية ودون الدعيد إنك أنت لقى درويش أن تقول سي سو المشار سينين isagoo oo aan muxuu aha budget kale aan haynin isku dubaritay oo abaabulay oo dagaal galiyay marka nin siyaasi ciidan oo hoggaamiye ana uu aha waa sifo kale waxa kale oo la sheegay sayidku inuu aha isagana nin aan maxa dhigi jiray waxba xeerin marka ay imaato maslaxada darawishta oo qof kasta oo ka yar leexdo afkiisa ula tago afkorti intaan madax gooyin baan la gaarin gabayada ninku baabiyo aha marka dabuugan waxa ku qoran gabay badan oo aad ugu karbaashay Sultan Maxamed Cali Shire iyadoo isidnimay jirtay iyadoo walaashii uu qabay kuma xeerinin oo de wuxuu arkay in asaga dagaal la galay dadkan waxay sheegan sultaanku inuu soo u joogay darawish habeen madow uu ka guuray iyadoo la ogeyn buu habeenimada dadkiis ku dubaritay kadibna uu ka guuray sultaanka guuray masayidkana inuu dhowr ergey uu diray oo yareeyay oo soo noqon maxaa darawish uu guurtay iskaashi anaga dhexeeya kadibna inuu la dagaalamay oo xataa waxay tarqiyanadu qoreen in muxuu ahaa sultaanka hooyadii oo sadoodiisa maxamed ilaa xasan ahayd oo sida dhexeerka soomaaliya walaashii bulla cali shire ayaa timid gabdhahana waa la dhibaadin jiray dhaqanka hore soomaalida iyadoo marka dhibaato u diyaarinaysa yuu arkay baa la yiraahdaayo markaasuu yiri walaal ninkii walba ninkii walba shaashka badnaa saa ahaa hadalkii hadda ma xusuustee hadalkii baa sayidkii loo geeyey kadibna gabayo badan buu tirinayay ku karbaashay oo sayidkan wuxuu arkay inuu noqday in marka gaala raac noqday oo ka baxay oo dagaalkii iyo maslaxadii iyo wixii ka dhexaysay uga baxay marka sababaha faraha badan sultaanku ma ahayn gabaya inta la sheegay hoggaamintiisana qabiilkii ku ekayd kala duwanaanshaha shaqsiga marka la fiiriyo isku dhac uu keeni karay sidoo kale waxaa jira bini'aadamka marka la daraaseynayo xagga falsafada iyo psychology-da qofku uu ku fikiro laftooda inay kala duwan adiga waxaa marka kusoo koobi karaya masaalixdoodii yaa iswaafaqi weydi kala tagooda markaas ku suudaanku ha guuray halkuu u guuro caymaday markuu niyow saan ognahay darawish waxay inta badan base u ahaa gobolka la yiraahdo dhulka hadda nugaal loo yaqaano suldaanka marka waxaa la yiraahdaa dhankan calaha ama buuraleyda se gobolka sanaga waa tagtay baan filayahay waxay aad ugu badan buure iyo dhul badan oo dhir leh dhul saraa ku badan marka dhulkii hoose darawishi ay joogto darawishu dee taleex iyo dhulkan markaa tagto haddii aad tagtay waa dhul fidsan oo dhulkan nugaasha ah dooxada nugaal ee dhulkan loo yaqaano dhulka ee fardaha ku dhaqmi jireen ee banaanka ee dhirta yaree sidaa ahaa marka suldaanku waxaa la sheegaa inuu dib u gurtayo buurleydii sanaag uu fuulay oo xagga u fogaaday kadibna geel badan oo uu haystay iyo xoolo badan oo uu lahaane inuu halkaa la galay kadibna waxaa halkaa ka dhacday iyadana iskaashigii dhex maray muxuu ahaa boqor cismaan boqortooyinka bari iyo boqortooyadii warsangeliga oo duulaan baa jiray la dumay oo daraawiish in sayidkana la dilo muxuu ahaa qalcadii muxuu ahaa talaax ku yaalay iyo aagaan in la burburiyo
مركزات وحي شيغان سلطنه مجرتنك ها سلطنه مجرتنك مركا سلطنه مجرتنك وحي كانتي بالي راه عيدن هذه لح كون لح بقول اي لحن اي لحه عيدن افر كون انا ورسن كلي باك انا يا سلطان محمود على شراك يعني تكون كوني ديرادا صح مركا دغال وحي كوسو قادين دلكنو حول بدن بي دعين oo geel badan oo geeli miinan la geeli la baxayno haban maleenaa kale buugana hada ku qoran tahay waa kala dhici doona marka la dhacayna waxa jirtay niman meesha buraan la yiraahdo deganaa oo 80 nin ahaa oo darawish ahaa oo maxamuud faalig miyo masalig ma qadush kama xusuusto nin uu horjoog u ahaa marka waxa la sheegaa inay ciidamadaas saldanada majartanka ka yimid iyo saldanada warsangeliga inay gubeen qalcadaas oo 80 darwiish ay ku dileen halkan uu ka baxsaday kadibna in lagu duulay darawiish ay duntay oo la yiri maxaanu sameynaa in maciidankii baan geela ka dhacna mise waxaanu sameynaa waxaan ku duulnaa u daba marnaa marka dhulkii warsangeliga ay darawiish gashay oo wax alla wixii hanti uu warsangeli lahaa ee soo dhaacay haa lagu carab burburay kadibna ciidamada waa kay dagaalameen ee aad kale isku laayay ee la isku baabayay adii darawish ba markaa gacanta sare yeelatay oo siidku gabay badan oo digasho ah waad u farabadan u jiray ma duqayna reebari wuxuu doonayo helay markuu leeyahay daanyeerku meel aanu marin dani ma jeexsiis gabaygan soo digasho ah waad u cudbay iyo kula digtay oo markaa dagaalkaasi waxa ku jabay ciidankii bariga kasoo duulay كيميد محوها إلى بارقال يدلوكا لغا سوى الضمي بغرطو يدي بغر عثمان مجارتينكا يتي ورسنجلغا لابدو مركا ساسي يدقال خوضاها مركا أذيقو حقا كقران كريسا مسالح دي إنيكالا تكتم حيالي وحانا لديه كرا السلطان محمود علي شير لفتيسة سياسي بوها ومرنا ميل بنان مدعن مرنا درويش بوك عنصار ليش marna boqortooyadii bari ee majartanku gacansar leeyahay marna ingiriiskii uu gacansar leeyahay hatta dadka qaar tarqeenada qaar waxay qabaan talyaaniga laftiisa inuu xiriir la yeeshay aniga inkas oo aanan aad u cadeyn karin taana waa la sheegay lafteeda waxaad sheegtay in Sultan Mahmud Cali Shire saldanadihii oo dhan uu ka saameyn badnaa kana duwanaa oo han ka duwan xataa hankiisa barka war niyo wankiisa horta waxaan dhigi karnaa shakhsiyadiisa qayb ka ahayd oo dad ninka doonayay qabaaisha badan ee markaad fiiriso beeshiisa warsangeli ee beeraha kale ee waqooyiga deganaa ku xeernaa ama markaa ku hoos jiraan ingiriiskii ama ha noqdaan kuwa la dagaalamayay beelahaas oo dee isaaq dhulbahante ciise gadabiirsi ama samaroon iyo inta kale ee la degan iyo xataa maxalihii jiray boqortooyinka bariga soo jiray oo iyagu talyaaniga dhankiisa u badnaa ninkii isku dayey in asaga keliya wax laga weydiiyo nin sahlan ma ahayn markii hanka laga fiiriyo oo intaasoo beelood oo soomaaliyeed oo dee adagtay loolanka ka dhexeeyey ninka damcay inuu keligii muxuu wax laga weydiiyo oo uu xagga siyaasadda isaga la wareego waxaan garan karaynaa han fog inuu lahaa waxaan kaloo isagana aan oran karaynaa mar aabihiiyo talinayo garaad ahaa hadduuba ka garab dilaahayo uu suldaannimo sheegtay aabihiiyo nool taa lafteeda nin sahlan inaanu ahayn oo dee nin hogaamin doonayay inuu ahaayo noocu doonaha u maree tubtu doonaha u qaadeen nin hogaamintiisa iyo hankiisa uu meel fog ahaa baan ka garan karaynaa waxaan kaloon garan karaynaa iyadana markii jasiiradda Seychelles lagu xiray haddana inuu bulshada Seychelles fahmo oo asagoo maxbuus laba dumar ku guursado oo dad ku dhalo iyaduna iyada lafteeda waa la dhigi karaa oo weliba waxaa la sheegay gabdhu uu guursaday gabdhihii xabsiyada ka shaqeynayay inay ahaayeen oo markii intuu xiriir la yeeshay uu halkaa lafteeda markaa uu muxuu ahaa uu ka sameeyey dumar inuu ku guursado wax sahlan ma ahayn waxaad arkaysaan sawir ba halkaa ka muuqdo sawirka ma aragtaa si fiican sawirkaas hadda ninkaas aad aragtaan aad arkaysaan
نقاس محمود علي شراء ووو لكن ما أنت صومالي معها ما ننسى يشلس أو موادن ودل كيس يجوه اسمي قانا بلقيا نيكا محمود علي شراء ووو يه سنك جو يا سيد أف إسكو منا حلاين إن إسكو أفنا هين إسكو ديننا هين ود إنه مسلم هاي إنه مسيحي هذا إنه ما عدين كريه لكن ما كذا أركتو نيكا مقال كيسة حتى وننسى يشلس مركا محمود علي شراء دي وحلي كرا حدودي وفي قدبو ما تهدي دت كيسي قومية صومال اللي يرهدن أيهين قومية سيشلس أن أيهين مركا وحن لي كرنا هن كيسة أي جارسي لفت هذا أو ده حل قال الجوين صومال أو لقنا إنه قبل أجنبي إيه جورس هذا كيل مدلا أو هل كأوبت كيش يا لفت هذا وحسن أنا أنا نهيد مركا وحن لي كرا مركا ننسى مين بدن لي أو هن فقله وهو جامين أي كجرته لكن هو جامين تيس هبك قبيل كأنه عمر الدوني إنه هابان أنا هو يعني قياسي كريا آخر كي تقال كي يو أي دجال ذي عكره وح حاجة وبدنا يعني سلطان دي وسنكري تقال ذي كوي سيد كاي لا كلام با كوي كلام خيرها إنت بدن يبو لا كلام با وكي نيو ورطة إن وحال الشيء een dagaalo beeleed dhaxmaray een nimankan majeerteenka iyo warsingeli inay jiraan hadana aadaan ingiriis ah buug qoray aan akhri waxa ku qoran een in dagaal dhacay oo majeerteen iyo warsingeli dhaxmaray 600 oo nin hal maalin laga dilay warsingeliga waxa soo ninka aadaanka ah buugisa ku qoray buuga waan hayaa laakiin waxaan u baahanahay ee odayaashi labada beeloodne inaan iyadana wareysto xaqiijiyaan marka dagaalka markuu dhacayne waxay nimanka ninka cadaanka wuxuu sheegayaa inay dulbaanta u heeliyeen warsingeli oo dulbaanta laftooda la laayo 400 nin laga dilay oo marka dagaal la saaso kala ah oo colaad hartida dhaxdeeda ah nimanka hartiga la yiraahdo ee maxay warsingeliga iyo majeerteenka iyo dulbaantu hartiba isku yihiin marka nimanka harti colaad saaso kala dhaxmartay walla sheegada in xilligiisi way ka horeeyay sidan filaya ama way ku dhadhaweeyt xilliyada ay dhaceen marka boqortoo laakiin de saldanadii ba jirtay oo marka talinaysay marka saldanadii warsigeli dagaalada way gashay ee dagaaladada kale waxay u badnaayeen daraawish intaan anigu akhriyay way jiri way dhac karaysaa inay debeelaha kale deegaanka la isku deegaanka yihiin inay xor guf iyo wax dhaxmartay way dhac karaysaa laakiin dagaalada ugu badnaa ay galeen ama xoolo lagaga dhacay darawish bay u badnaayeen waxaan la sheegay geelan markii la dhacay ee uu maxalli jiray colka hadda aan ka sheekeynayna dagaalkaasi uu sayidku gabayga digashada ma duqeyna reebari wuxuu doonayo hal u leeyahay in uu jiray been fariin la gaarsiiyay nimankan majeerteenka ee boqortooyadii bariga oo ninba wuxuu yiri walba wuxuu yiri dekanooyin badan buu qabaa daaftu ku yimid een arbal dide kaloon lama dabtay waa la dirira oo uu ku leeyahay sayidka wuxuu ka yiray xasiin maxamed ilaah sanba wuxuu kaga taxta xashay gabayga een xarunta darawishta oo uu leeyahay reer bariga geel ma qaadi karayaan laakiin waxaa la sheegay inuu been fariin ahaayo nin baa been fariimay oo uu leeyahay asaga kanoyin badan buu qabaa daaftu ku yimid walba waxaas diraac gabayga ma haysaa diraac deertii diraacdu dhalo daaftu ku yimid arbal dide kaloon lama dabtay waa la dirra marka geeliba saasa lagu dhacay geel aad u badan uu ahaa oo sayidka laga dhacay darawisha laga dhacay oo sayidkuna gabay buu tiriyay dhowr gabay buu arinta ka tiriyay mar uu leeyahay muxuu ahaa gurigii la geeyaba hadaan walba gaasas ku afuufin hadaan laguu guban waa hadday gabi kumaaleyn gabaya saasoo kale uu leeyahay oo marna uu leeyahay walba cudud laguma qaadino reebarga cudud kumay qaadine iyadoo iska daaqayso yay dhaceen oo aan dee markaa waxaa jirtay xiriir dhexmaray lafteeda boqortooyadii majeerteenka iyo daraawiishta oo sayidku uu doonayo inuu qolyaha la xidido gabay dheere waxaa jiray jiinle oo markii ay heshiiskii galeen haddaan dhexda loo galay marka adii dhibaatooyin badan oo soomaalida dhexdeeda ka dhacay oo aad ay cadaanka iyo ajaanibta waxuga qoreen baa jira marka marka la isku soo xoomiyo
وحاله كرا إسره ريح بيله أما مصالح كو لسنا هذا سياسات أما مصالح قبل كو لسنا هذا إيه ورسا لمن كا ورسين قال سلطان ضاضة مرنا كمان مرنين دور كيدو بكسوق عادات سيدي محل يجري سلطانين كلا دقي ضاها أو كلام بيتان ولا سنا ضا دبلوها سو مرة مرة البو إسريحة ينو ديجان ريحة إيه مصالح ذا لوك لدوانا يدن ويجرتي أوكي imka raad ay ka tagtay saldanadii oo yeena oran way ka tagtay raadadka si jira imka waxa kamid badday in taladi si shaqeynayso waxa dhismiyaalaha imka ay ka sii tagenay ama abdunaasir oo xaqiiqatan markii taariikhda marka wax ka baareeyso waxa u baahan tahay waxaanad hubiso waxa jirtay muxuu saldanadii juraankan ka sheekeynay waxyaaba aan sheegnay inay ka tageen nimanka warsangeliyey saldanadooda waxay un la mid ahayd saldanooyin kale soomaalida raacatada ah xeebaha ka fog ama markaa ha uga dhawaadaan xaggan laas qoray oo ka soo galaan laakiin dee waxay noloshooda ku xirnayd xoolaha cad iyo caana ayay nolosha soomaalida hore ugu xirnayd marka waxaa la dhihi karaa dee dheelbaxnimadan dhismooyin in la dhisiyo aada buu ma jirino marka dhulkaa loo fiiriyo waxa ugu horeeyay baa la yiraahdaa nimankii daraawiishta ahaayo qalcadihii ee dhiseen oo iyaga laftooda xadaridii meelihii ay tageen kasoo arkay oo kasoo qaatay ama injineera turkiya ama yaman ah haddee waxaaba joogaba nimankii yamanta injineerada guryaha dhisay ubadkoodii tafiirtooda weli joogo oo eyl meesha la yiraahdo maalin dhaweyd in laga wareysanaya in arkay awoogii uu ah ninkii qalcadaha wax ka dhisay marka saldanada warsigelay marka wax hadda xagga xadaaradda markii la yiraahdo ama ilbaxnimada dhismayaashii iyo waxaa la yidhaahdo oo maanta muuqdo ay ka tageen anigu ma garanay haddii aan iga qarsooneyn deegaankana sanaag waan tegay kuma arag wax badan oo la oran karayo waa ilbaxnimo sii jirtay oo qolyaha ay ka tageen maanta ama laga dhaxlayo soomaaliya ugu ayday jiritaanka maamulka weli sii jiro unbaan ogahay laakiin wax kale maanan arag anigu laakiin inay jiraan way dhici karaysaa oo ma beeninayo kolley anigu ma beeninayo maxaa yeelay taariikhda in laga run sheego yay u baahan tahay markaad wax taariikh shay aada sheegayso waxaa la yidhaha lilaahi wala taariikh inaad ilaahay dartiina u run sheegto taariikhdana aada runta ka sheegto taariikhdana cidna uma hiiliso kamana hiiliso marka sidaa wey iyadana okay su-aal xagga hore ku jirtaan kugu soo celinaya boqortooyadii wasangeli heshiiska ingiriiska la gashay muxuu ahaa waan sheegay oo heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis ay doonayeen isbedelka dhacay gumaysigii dalku soo galay dalkiibaa la kala qaybsanayay loolankii beelaha marka hore ku salaysnaa ayaa hadda waxaa bilowmay in loo kala tartamo gumaysigii dalka ee dadkan wakiil uga noqonaysa marka iyagoo masaalixda eegayo iyo heshiiskaas magaalada laasqore ku galeen waxaana la yidhahda saad og tahay taariikhda markaad fiiriso dadka deganaa dhulkaas waqooyiga la isku oran jiray waxaa jiray qabaa-isha heshiisyay wada galeen warsingeli wuu galay ciise wuu galay sabaroon nimanka gadabirsi way galeen isaaq wuu galay dhulbahantaha keliya unbaan heshiis gelin dhulbahantaha waa qabiilka keliya ee soomaali ah ee saldanadooda aanay cid gumaysi heshiis la saxiixanin taarikhyahanada caddaankuna saasay qorayaan soomaalidana way qorayaan carabtuna way qorayaan aniguna intii baaritaan aan waday waan ku xaqiijiyey waana dhex joogay oo dee macalin baan ka ahaa magaalada laascaanood jaamacadda nuweel baan lix sano macalin ka ahaa marka beelahoo dhan heshiisyada ay gelayeen hataa soomaali keli ma aha meesha la yidhaahdo muxuu ahaa obakh canfartu heshiis bay ku galeen ayo laftooda ee faransiiskii la galeen marka maadaama loolan uu jiray beelaha oo dhan iyo ciddii geeska africa markaa deganeed heshiisyay galeen marka waxaan dhihi karnaa heshiiskaasi nimanka warsingeliyey saldanada ee gashay in un kuwa un bulajaad ahaa ee wax badan kagama duwaneen lakiin okay halkaa dhulbahantaha un aan su-aal kaa weydiiye dadka u badan heshiisyada galaynu hayna soo dadka xeebaha ku teedsanaa maaha
marka lama oran karo xeeb joogti kaliya ahayde dad oo dhan heshiiska galay oo dadad aragto taariikhdu waxay qoreysa markii gumeysiga dalka soo galay in dhowr loo qaybsamay qolo waxa la oran jiray huwan huwan waa nimanka afsama ama ogaadeen iyo nimanka xabashida la joogay iyo nimankaasi huwan baa la oran jiray niman nimana waxa la oran jiray muxuu ahaa dhabeeyo hadda dabeeyada markii la fiiriyo magacaas waxa laga yaabaa dad badan oo aan taariikhda aad wax u ogeyn inay nimanka majarteen ku sheegaan marka dabeeyada majarteenka kelima ahayn mareexaanka iyo habargidirta iyo dhul dadkan muxuu ahaa gobollada dhexe degan oo dhan ilaa halkan nimankaana waxaa la oran jiray ayagana dabeeyaco niman waxaa la oran jiray rayid qolo rayid baa la oran jiray niyo taariikhda inaan khaldana ma rabe laakiin inta aan wax akhriyay rayidku isagana ahayn baan filayaa mana khalday oo taariikhda inaga khaldanto oo waxaan hubin aan dusha ka saara ma doonayo xaqiijin bay u baahan tahay marka mar aan akhriyay rayid iyo huwan iyo dabeyoco iyo qolyo kalaa jirta iyo fallaaga miy ahayn marka nimankani dhul baahantaha iyagu niman goonidooda ahayeen oo dagaalamo ingiriis la dagaalamo dee waxay ahaayeen nimankii buddigu ahaa ama dhabartu ahaa labaatankii sano sayid maxamedullah xasan daraawiish uu socotay nimanka saldhigu u ahaa ee dagaalamayay bay ahaayeen marka iyagu waa buda gaar u tuman weeyo heshiisyadaasi ma aanay gelin laakiin beelaha kale soomaaliyeed oo dhan ama xeeb ha joogan ama yaana xeeb joogin inta ugu badan beelihii saamaynta lahaa markaa waan kusoo koobi lahaa waxa ugu dambeeya cabdinaasir oo horta waxaa weeye waxaan marka ugu dambeysa u mahadcelinayaa adiga oo wareysiga qaadaya iyo kameramaanada heeganka ee duubayo iyo bahda TV-ga oo isku duuban waan idiin mahadcelinayaa waxaan kusoo gabagabaynayaa taariikhda ummadda soomaaliyeed ee leedahay ninka doonaya inuu wax ka qoro inaanu ka qabyaaladaynin maxaa yeelay taariikhdu isma bedesho anna ima hiilinayso adna kuma hiilinayso wax lasoo maray marka saldanooyinka ummadda soomaaliyeed ee leedahay ee faraha badan ee inta hadda aan sheegnay in ka badan oo kale oo aana sheegin baa jirta oo ama baaritaanka buggeyga aan wada ku dhex jira ama aan weli ogaaninba way dhex karaysaa marka saldanooyinku waxay door muhiima ku leeyihiin taariikhda marka dib loo raacay daraasaynta taariikhda daraasaynta hogaaminta daraasaynta habnoololeedka bulshada ayaa aada uga dhex muuqato lagu arkayaa wax badan waxaa laga yaabaa shisheeyuhu kuwii xeebaha iyay wax ka qoreen oo intii u dhaweyd oo ingiriiska laftiisa daad fiirisay iyo talyaaniga iskaashi baa ka dhexeeyey oo markii daraawiish dagaalkeeda u burburay keliya warsingeliga lama qabanine boqorkii muxuu ahaa boqortooyadii hobyo boqortooyadii joogtay iyo muxuu ahaa bargal tii deganeed ee bariga ee boqortooyadii majaarteenka waa la qaqabtay iyaga laftooda waa kii xamar lagu xiray beelihii kale la dagaalamay ee ama boqortooya hal ahaadaan ama si iskooda isku abaabulaanne hogaamintooda dhan waa la xirxiray oo dee sheekh xasan barsane oo aada ula dagaalamay talyaaniga oo gaaljecel ahaa laftiisa oo ka xabsi xamartan aan joogno lagu dilay marka dambe oo dadku waxay sheegaan in halkaa lagu sumeeyey oo beelo badan oo soomaaliyeed oo boqortooyooyin lahaay oo dagaalamay baa jira biyomaalka ha noqdaan begadiga ha noqdaan geladiga ha noqdaan muxuu ahaa nimankii kale ogaadeenka ama absamaha u badnaa ee jubbaland ee dhulka ka dagaalamay ha noqdaan yacani wax fara badan baa jira waa lagu kala duunaa marka waxaasoo taariikh oo dhan waa taariikh ummadda soomaaliya ee leedahay in la daraasiyay ay u baahan tahay marka waxaan oran lahaa barnaamijkiinani aada buu u wanaagsan yahay sii wadaha ka daalina wareysta maxaa dhihi jiray hogaamintii soomaalida way joogaan aniga way iga xoog ogaalsan yihiin aniga waxaan ka qoray waa waxaan kasoo xigtay ama dad cadaana waxay qoreen oo u baahan xaqiijin hadda waxaad arkaysaa buuggeyga aniga waxaa ku jira saldanooyin xilliga lasoo aasaasay ay cadaanku si u sheegeen ingiriiska inta ugu badan dalka ingiriis ba wax ka qoray
أما تليانا أما فرنسيس أي وقت يلا أساسا أي سو شيئا تتكين أي سكر أشيئا وحلاه بس سلطان وقت يد ودوي مرك حاجة إنجليز كلا فيري إن أي سومالي دون أشيئا يصير مدة ودر سويجرتي مركا أوبا هانتا مركا إن حق جيم بلا بأوبا هانتا مركا وركي وحكو سو كوبيا إن أنا إيدين مهذا عيرنا يو إن أدلو دلار أدنو حلو أروري saxaafadana waa doorka ugu muhiimsan ee ka qaadata ururinta taariikhda ururinta dhaqanka ururinta afka bulshooyinka wax badan ay ka qaadataa marka idinkana ka daalina barnaamij jacaylka soo kala qabtaan wad raadisan dadka aqoonyahanka ah dadka taariikhda wax ku og heelereyaasha dhaqanka ee tuulooyinka iyo miyiga jooga laftooda in la wareysto marka anigu buugeygaasi wuxuu ku kooban yahay dhaqanka Soomaalida wax badan baan wixii aan ka tari karay aan ka qori karay waan ka qoray taariikhdan wixii aan ka qori karay waan ka qoray wixii aan u arkay inay muhiim yihiin weeyaan wixii aan u arkay inay ama umada kala fogeynayna iska gategay iska dhaafay waxa la haadirkan bulshada Soomaaliyeed sida bulshooyin kale uma bislo waaniga bulshada dalka Suudaan wax ku soo bartay yaani wixii dhaco dhan bal sheega jamaadaha lagu dhiga beelahi istagaalay ama beelahi isku dhacay ama dhibaatooyinka dhacay waxa lagu daraaseeyaa maxay jiray jaamacadaha ee degree lagu qaato barashada xalinta khilaafaadka barashada nabad daraasada nabada daraasiinta colaadaha waxa soo dhan jaamacadaha lagu dhiga marka si cilmiyeysan oo asluub leh oo akadeemi yaa loo dhiga mana ah dad xasaasi sideen oo kale anaga waxa laga yaabaa wax yar hadaad maanta sheegto inu qof kale oo qabiilka kale ku uqdo qaada ama kugu dhibaatay ama waad isugu dhacdaan baa dhici karaysa hadda wixina waa wax run oo dhacay ogow marka soomaalida wax run inay sheegto runtana ilaahayna uu kugu jecel yahay oo soomaalidan waxay tiraahdaa dalkii runba waa la cadeeyaa marka wixii la sheegayaan inuu wax ummada wax taraya inuu noqdo wixii loo arkay in ummada kala geynayana in la iska dhaafo waan qabaaniga marka intaas ku soo koobaya warkayga أنا أقول لك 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 محمد عبد القادر أنا حق لك أنا أقول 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 لك أنا أقول